baran saabka gobolka sanaag maxamed axmed caali timbaro ayaa maanta xilka u kala wareejiyey mayrada degmada fiqi fuli ee bariga magaalada ceerigaabo munaasabadan xilka lagula kala wareegayey waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka sanaag mas-uuliyiinta laamaha wasaaradda ee gobolkaasi iyo baran saabka gobolka sanaag maxamed axmed caali timbaro waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mayrkii hore ee degmada fiqi fuliye iyo mayrka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi iyo qaar ka mid a cuqaasha deegaankaasi sunnaha dowladnimada isbeddel inuu dhaco in la isbedelo waa waajib madaxweyneyaal baa la bedelaa waa laisu wada tahniinayaa waana laisku soo dhoweeyaa haddaba intaan xilka hayay degmada fiqi fuliye waxyaalo badanoo aan wax ka qabanay baa jira hadday dhaamka degmada fiqi fuliye tahay oo weli qabyaa hadday tahay saldhigii degmada waa qabyo hadday tahay xaruntii degmadu waa qabyo hadduu yahay amsiyaajku waa qabyo intaba horta waa caqabadkaanu samaynay waa hadda riigu waa amsiyaajka riigiina waa noo dhan yahay waana ku wareejinayaa waana joogaa agaasimihii wakaaladda biyaha isaguna uu jooga taliyihii bilayska bilayskii waa lanaga qaaday maayirka cusub aan u leenahay inuu bilayskii dii la soo celiyo waanu helo baro saabkiina uu nala joogaa waxaan doonaynaa degmadii horumar ma dhaqaaqi karto bilays la-aan haddaan bilays la helin waxaan lalama qaban karo intaa marka aan ka gudbo degmadu waa sidaa uu maayarku uga soo sheekeeyey waxbuu ka soo qabtay in badanna wuu ahaa maayar aniguna halkii uun baan ka sii wadayaa si fiican ayaa doonayaa inaan wax uga qabanno si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa baro saabka iyo inta xukuumadda ah ee la shaqaysa iyo intii ka howlgashay arrinta tan kala wareejinta nimankan xafladda aawadood loo qabtay ee ah cabdifataax cabdilaahi xasan iyo axmed cabdigeele ninna waa sii sabootiyeynaa ninna waa soo dhoweynaynaa mid walba sida ay tahay marka cabdifataax waa sii sabootiyeynaa kala wareejintii degmada fiqi fuliye labada maayir awelan waxaan u mahadcelinayaa maayirkii hore oo muddo 17 sannadood ah hawsha soo waday si sharaf leena loogu markhaati furo inuu waday ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay baro saabka gobolka sanaag si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labada maayir maanta xilka laga wareejinayo kan lagu wareejiy waa ashqaasun waxaase loo baahan yahay dadweynihiina reer fiqi fuliye cidda degmadooda wax ka dhigi karta ka shaqaysan kartaa waa idinka iyagu waa shaqsiga haddaan la rin waxa ma qaban karo fiqi fuliye gobolka sanaag degmooyinkiisoo dhan marka laysku daro mashaacida ugu badan halka la geliya waa fiqi fuliye nasiib daradusa laakiin maxay ka taagantay mashaariicda sidii laydinku talagalay ugama shaqaysaan aad baa laydin xuntaa dhan waa ka wanaagsan tiino mashaariicdio bilaa lacaga inta laydin keenay magaaladu kaalin wanaagsan bay qaadoo idaa lacag sii maalgeliso lacagta ama haysay waa loogiya se laakiin meelo kale khilaafka waxaa ma taro khilaaf wuxuun buu xumeeyaa khilaafka iska ilaaliya si wada jiro shaqeeya cabdifataax waa ninku hadduu dowlad barto dowladda lagama karo adiga halkan baanu xilkaaga baarbaarayna gobolka maxamed gumburi telefishinka caalamiga ariel t v magaalada ceerigaabo